Assalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Waxaan rabay inaan videoga uga hadlo 10 software aan isticmaalo maalin kasto. Micnaha softwareradan waxaan u kala isticmaalaa waxyaalo kala duwan. Intooda badan waa development iyo programming ka aan isticmaalaa, laakiin qaarkoodna way iga caawiyaan in aan sameeyo, for example, videoyaal inaan sameeyo, in aan micnaha wax edit gareeyo waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan la share gareeyo 10 software oo isticmaalo si haddii aad xiiseynaysid softwareradan aad micnaha u baraaweysid. Marka ugu horeysa number 1 of course qof kasta oo ogyahay VS Code, Visual Studio Code waa software oo editor ah. Waxyaalo badan uu leeyahay, waan fiirinaynaa waxyaalaha uu leeyahay. Softwarekan waxaa iskala Microsoft, waxa weeye waa qayb micnaha waa hab ay u sameeyeen, waxay ku sameeyeen caadi JavaScript lagu sameeyay iyo luqado kalena backgroundkiisa lagu sameeyay, micnaha waxyaalo ku shaqeeyo, laakiin waa very fast. Wuxuu qatar ku yahay customizable ka, micnaha because software ka isticmaalaya developers, marka micnaheedu waxa weeye waa in la siiyo inta control ay rabaan. Maxaa qofka developer markuu yahay wuxuu jecel yahay wixii sidii yihiin inuu maamulo. Marka sidaa darteed Microsoft way fahmeen, marka waxay siiyeen software aad habaysan kartid. For example, haddii aan fiirino waxyaalaha ku qatar ku yahay VS Code waxaa ka mid ah extensions waxa la dhaho. So calaamadan haddaad tagto extensions, waxaa arkaysa extensions fara badan ka buuxo, kumanaano iyo boqolaalo kun oo waxa ku jiro extensions. Laakiin kuwa waxaa jiro ugu muhiimsan oo aniga ka isticmaalo, for example, auto close tag kuwa la dhaho camal. Auto close tag waxay sameynaysaa markii aad tag furtay ka soo qaad H1 furtay, H1 camal furtay, uu ku xirayaa H1 kii ku xirayo kaas aad soo jeedid. And also waxaan isticmaalayaa waan ka hadli doonaa theme aan isticmaalaya hadda oo colorkan meesha noo geliyay. So auto close kaas beautify micnaha koodka markaa qorto ku qurxinayaa ilaa duu ku so waxaa ku jiro intaas oo extension ku jiro oo ka buuxo kulligoodna micnaha waxyaalo kala duwan ay qabtaan. Marka saas uu qatar ku yahay VS Code. waxay kaloo qatar ku tahay waxa la yiraahdo integrated terminal. So meeshan kor haddaad tagto new terminal la dhahdo, waxaa kusoo furmanaya terminalka caadiga ah. So aniga waxaa igu jiro git bash. So git bash soo furmanayso. Kuwa kalena waa furi kartaa darted. You could say select the default, I think, shell, and then mid kala furan kartaa. Marka adigoo code ka shaqeynaya haddana waxaa run gareyn kartaa code-ki inta ku run gareyn kartaa. Uma baahna marka in aad wax kala aad micnaha meel kale aado. Marka waxyaalahaas ku fiican yahay customization-ka ugu fiican waxyaalaha qatar ku yahay. So preference haddaad tagto settings tagtid, waxaa arkaysaa settingkiisa waxaa weeye waa very easy. Qofka wuxuu yiri waxa lagu sameeyay Electron JS lagu sameeyay baalkan dhan. Marka ma garanayo in Electron lagu sameeyay, laakiin hadda koor waa aqri in JavaScript qayb ka qaadatay in la sameeyo software-kan dhan. Marka it's very very powerful, it's very flexible. waxyaala badan uu leeyahay oo halkan kusoo koobi karin. Haddaan ka gudubno VS Code oo number 1 ah, waxaan u gudbaynaa software-ka labaad oo inta ugu badan aan isticmaalo waxaa weeye software-kan. magaciisa meesha ku aragtaan waxaa la dhahaa Notion la dhahaa. Notion wuxuu qoraysaan camal intaan ku qoraya Notion saan u qoran yahay. Notion waxaa weeye waa software oo wax aad ku qoran kartid. Website ay leeyihiin notion.so I think ama .io. Wuxuu qatar ku yahay very very flexible, waa very powerful. wuxuu ku fiican yahay asaga markii aad note qoranayso waxyaalo, markii aad micnaha wixii aad sameyn lahayd to do listiga, organization, productivity, waxyaalahaas dhan. Hadda for example meeshan soo jeedid qaybtan waxaa u sameeyay YouTube-kayga. So waxyaalaha aan fikradaha YouTube-ka waxa dhan inta iga buuxaan oo intaan gashtaa. marka u baahdo intaan gelinayo fikradda. So tutorial haddaan sameynaa intaan gelinayaa, haddaan aan sameynaa talking head wixii dhahaan halkaan aan gelinayaa. So kumanaa waxaana gashan kartaa. wuxuu kaloo ku fiican yahay waana free. So far inta ogahay waa free waaye. So Notion doc waa la dhahaa, waa one of the best waaye markii noqoto softwarerada lagu kaydsado waxyaalaha fikradaha iyo inaad wax ka shaqeyso. Xataa Microsoft Word xataa ahaan waa loo isticmaali karaa oo document ka sameyn kartaa. Marka it's so powerful, inaba caadi maahan. aad baan uga helay shaqadeedo dhan. adoona Notion ahayn waxba ma qaban lahayn, maxaa yeelay shaqooyinkan qabto dhan Notion ku jiraan.
markii aan wax u baahdo in aan shaqo bilaabo oo hadda aan soo fadhiisto ka soo qaad YouTube haddaan shaqo ka qabanayo inta imaanaya and then YouTube aan tagaya and then waxaan gelinayaa maxaan tagayaa meeshan screencast video ideas aan tagayaa kabacdi kan igu xigaan taabanaya marka so bil kasta waxaan sameeyaa brainstorming wixii dhahan oo waan fadhiistaa kabacdi waxaan dhahaa videoyaal nooceen ka shaqeeya marka meeshaan aan gashtaa videoyaasho dhan markii noqoto shaqooyin la xiriiro dhinaca shaqadeeda saa solutions halkaan geliyaa alif cloud wixii la xiriiro halkaan geliyaa to do listigayga oo macnaha waxyaalaan u baahana inaan qabto halkaasaan geliya marka it's very flexible, it's very powerful waqti badan inaan geliyo marraba laakiin waxaan dhihi lahaa haddii aad xiiseynaysid softwarekan linkiga hoosu ku jira midda kale waxaan rabay insha allah inaan idiin sheego haddii aad hore subscribe galeen horta janaalka subscribe dheh midda kale badanaa ma xayisiiyo laakiin waxaan leeyahay Patreon software website la dhaho Patreon waxa weeye waa website dadka oo wax duubo ama wax sameeyo ay lagu caawin karo so haddii aad rabtid inaad janaalkan caawisid dhinaca dhaqaalo Patreon aad tagaysaa linkiga wuxuu ku jira hoos meesha ugu hooseeyo ku jira halkaasaa ka caawin kartaa qofa shalay iisoo galay oo hal qofa subscribe sameeyey oo halkaas caawinta bilaabay marka qofkaas uu ku mahadsan yahay okay so haddaan ka gudubno softwareka kale on daily maalin kasta isticmaalo waxaa weeye I will say Zoom waaye Zoom aan isticmaalaa wax badan xataa waxaan ku leeyahay account oo lacagaan ku bixiyaa si ay haddaadan lacag bixinin waxay ku siinayaan adiga 40 daqiiqo camal ku siinayaan lacag haddaa bixiso unlimited waaye marka lacag waa bixiyaa and then waxaan sameeyaa waxaan ku sameeyaa meetinada dadka clientiga markaan la xiriirayo waxaan u diraa Zoomka casharada oo aan soo geliyo oo sabti kasta aan soo geliyo Zoomkan ku sameeyaa marka waxyaalo badan oo iga anfaca Zoomka waana waxyaalo badan uu ku fiican yahay it's very flexible maxaa la jiray waana also ma istaagayo waa very reliable markii noqoto dhinaca shaqaynta ma arkin asaga oo istaagay ama crash garoobay ma arkin dadka inta badan waa yaqaanaan Zoom okay kan ku xigo waxa weeye I will say waxaan isticmaalaa let's see Winscape aniga dhahaa laakiin wuxuu u qoran yahay WinSCP waa software oo FTP transfer waaye basically waa sida camal filezilla camal waaye so haddaad serverkaada u diraysid filal softwarekan isticmaalaysaa filezilla waan isticmaali jiray laakiin halka waxaan softwarekan oga helay filezilla inay leedahay dhici kartaa laakiin kan uu fududeynayaa meeshan haddaad tagto commands aad tagtid keep remote directly up to date haddaad tagtid markii aad login garayso waa hadda ma ku tusaa laakiin markaa login garayso wuxuu sameynayaa kabso qad file edit garanaysaa computerka ka edit garanaysaa markasta oo safe dhahdo wuxuu sameynayaa wuxuu ku upload garaynayaa serverkaada internetka so uma baahni xataa adi in aad markaas aad save garayso oo dirtid uma baahni asaga automatically u diraayo and then filekaas bas u diraayaa isla markiiba live serverkaada gudihiisa waa ku arkaysaa changeski isbedelkii waa ku arkaysaa taasaan kaga helay inta kalena waa shaqadiisu u qabsadaa oo basically file haddaad transfer garaynaysid waa u isticmaali kartaa so it's very nice waa waxaa la jira reliable waana free waaye midka kale on isticmaalo waxaa weeye Postman dad qaarkood waxay isticmaalaan software kale oo la dhaho Insomnia Postman waxaa weeye waa API-ga lagu test gareeya so haddaa API haysatid intaa gelinaysaa so something like waxaa gelinaysaa camal like local host and then 3000 so kaba soo qaad waxaad sameynaysaa software oo React camal React ma aha waxaa ka wadaa Node because React laguma sameyn karo endpoint iyo API kaba soo qaad Node aad sameynaysaa Nodeka badan waxaa la geliyaa 500 so waxaa gelinaysaa 5000 ka wadaa local host 5000 aad gelinaysaa and then waxaa isticmaalaysaa commandskan so get post put all this waa leedahay so sidii waxaa ku test garaynaysaa sida caadigaheed wuxuu ku fiican yahay isaga because wuxuu leeyahay commands fara badan waxaa gelin kartaa headerka waxaa weeye waa kaba soo qaad haddii aad u baahatid authentication intaa gelinaysaa authenticationka authorization ka wadaa authorization keyga halkan gelinaysaa badiga wuxuu leeyahay GraphQL ku samayn kartaa hadda way haystaan GraphQL kusoo dareen mustaqbalka waan ka hadli doonaa GraphQL waa very very important subject waaye
raw tagaysaa raw markaad tagtid actually raw maahan raw tagaysaa and then waxaad tagaysaa json raw json markaad tagto bas waxaad gelin kartaa halkan json caadi gelin kartaa and then json kaas u diri kartaa waxyaalo badan ku test gareyn kartaa so waa softwareka igu fudud waa isticmaalkiisa insomnia waa arkay laakiin kana iga fududaada software kale oon isticmaalo oo aan aad u isticmaalo waxaa weeye git bash waa kana so git bash kan hoos iska dhigo waa soo wadaa kaasna waa photoshop git bash waxaa weeye waa terminal waaye so waa windowska terminalkiisa waaye haddaa leedahay mac uma baahnid git bash so git bash aan markas isticmaalaa maxaa yeelay waxyaalaha u baahanahay way qabataa kuwa kalena way jiraan xataa waxaad isticmaali kartaa windows command line-ka isticmaali kartaa laakiin git bash ayaa ka fudud so dhowr jeerna waan ka hadlay git bash so kaasaa markas isticmaalaa mid kale software kaloo isticmaalo waxaa weeye softwarekan la yidhaahdo largan waxaa weeye waa software loogu talagalay in lagu raangareeyo local server so zamba sooma maqlin zamb iyo wamb iyo waa maqasho sooma kuwa oo lagu raangareeyo php camal apache iyo mysql lagu raangareeyo kan waa sidoo kale waa laakiin waa very clean waay uu ka qatarsan kuwa kale maxaa yeelay buuq iyo shaqo fara badan iyo waxaas ma laha wixiisa dhan waxaa very clean ma lahan waxa ka mawluulaysa inuu kaa crash garoobo zamba waxaan ku arkay waxaa waaye dhowr jeer xataa igu dhacday softwareka si u joogu iska istaagaya wuxuu leeyahay mysql ma shaqeynayso marka qaarkood apache ma shaqeynayo marka dhibka jiro waxaa weeye zamka failashiisi wixiisna oo isku dhitaadsan yihiin waa isku dhex jiraan marka zamba waxaan ka jeclaa kan largon waana free waayo waa fiirin kartaa saa ujeeda hadda wuxuu raangareynayaa apachekii iyo mysqlkii wuxuu leeyahay for example hadda meeshaan star baa leedahay and then shaqadoo dhan u joojinayaa webkan waxaa weye wuxuu ku furayaa meeshiisa oo local hosting uu ku furayaa databasekan wuxuu ku furayaa meeshii oo aad ka maamuli lahayd databaseyada so hadda inta camal aniga login aan dhihi karaa ma rabi inaad aragtaan databaseyada meeshii ugu jiro laakiin just open lay leedahay haddii aadan configuration aad sameynin oo password aad gelinin open aad leedahay horoo ka furaya terminal uu leeyahay oo gooni isaga ah iyo wuxuu leeyahay rootkii oo ah meeshii ay ku jireen failashii oo softwareka micnaha for example websiteka aad raangareynaysid failashiisa meeshaa gelin lahayd waa marka it's really nice waa very clean asagaan ka jeclahay markay noqoto zam iyo kuwa kale midka softwareka kale oo aan isticmaalo waxaa weeye discord so discord saa ogtihiin waxaan ku leenahay this is asking me waxaan bilaabay baalkii so discord saa ogtihiin waxaa weeye okay what is it asking discord saa ogtihiin waxaa weeye meel lagu wada sheekaysto waaye waa chatting software waaye waxaan ka sameynay Somali programmers waxaan uga sameynay meel channel aan uga sameynay ama server waxay dhahan server marka wax ka sameeyay server ay dhahan and then kuwa hoos yaala serverkaada channels allah waxaan ka sameynay channelkan dad badan ku jiro masha Allah over 900 people yaa ku jiro masha Allah oo developers isku jiro Somali masha Allah marka asaga markasta waan isticmaalaa casharadan kusoo gudbiyaa mustaqbalkana xoogan saaraynayo waxyaalo badan aan soo gelinayna saa ujeedaa very active waaye dad badan wax soo geliyo masha Allah rag badan igala shaqeeyo yarkan mo uu ka mid yahay rag kale badan masha Allah ayaa monitor gareeyo marka kusoo biir insha Allah discordka linkiga hoos ku jira kulliga waxyaalahan ka hadlaa inta badan linkiga hoos ku jira marka discordkan aan markasto isticmaala everyday midka ugu dambeeya aan dhihi lahaa markasta isticmaala waxaa weeye Photoshop of course Photoshop saa ogtihiin Photoshop waxaa weeye waa software computerkii markuu raangareynayo balkan recordingka iska slow ah Photoshop waxaa u isticmaalaa waxyaalo badan of course saa ujeedaan hadda waxaa ku yaala meeshaan maxaa la dhihi jiray thumbnailkii aan ku sameeyey so thumbnailska dhan aan ku samaystaa waxaan ku sameeyaa flyerada posterada waxyaalahaas oo dhan aan ku sameeyaa anything oo u baahanahay oo design ah aan ku sameeyaa marka Photoshop saa ogtihiin because aniga graphic designer waan sameeyaa so shaqooyin graphic design kan ku sameeyaa markay noqoto posters iyo flyers iyo waxyaalahaas
midda kale waxaan kaloo isticmaalaa oon hadda 10 kan aan sheegay kusii jiro software kala badan ay jiro laakiin waxaan isticmaalaa Adobe Premiere waxaan isticmaalaa video editingka Adobe Illustrator waxaan isticmaalaa waxyaalaha vectorka u baahanahay shaqooyinka vectorka marka softwaradaas oo software kala aan isticmaalo waaye marka intaas waaye waxa ugu badan oo isticmaalo oo si daily u isticmaalo inta badan marka qaarkoodna ka badanba maalinka dhowr jeer siibo Visual Studio Code maalinka dhan aan ku code gareeyaa marka ayada waa continuous waaye marka softwareadan isticmaala haddaa ka heshay softwareadan linkigooda hoos ku jira waa download garaysan kartaa inta kulligood waa free waan ka ahayn Zoom sa umaleynaa marka qayran idin rajeynaa insha Allah channelkan subscribe ku dhufo casharada reactive waan soo geliyay ما شاء الله شير قرية عشرة داس وقت بدنا إيجا بحي عشرة كلنا نصودا الحديد لنا جانجو يو بايثون الحديد مركا غير ندير جنايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته